Jankari oo ka mid ah magaalooyinka dalka Turkiga waxaa tababar loogu soo xiray gabdhihii ugu horeeyay ee qayb ka noqonaya ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliska Haramcad, kuwaas oo la filayo inay qayb ka noqdaan howlgallada lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga dalkeenna. Waxaana haweenkan iyo ragga ka tirsan booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay si wada jira u fulin doonaan howlgallada qorshaysan ee gaarka ah ee iyaga loo tababaray. Tababarkanna wuxuu ka mid yahay tababarada khaaska ah ee howlgallada khaaska loo isticmaalo. Abdixasan Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo munaasabaddan uga qayb galay magaalada Jankari ee dalka Turkiga, ayaa aad u ammaanay hablahan booliska gaarka ee Haramcadka ka tirsan ee tababarka lagu soo gabagabeeyey isla Jankari. Tababarkanna wuxuu ka mid yahay tababarada khaaska ah ee howlgallada khaaska loo isticmaalo. Dufcadda gabdhahani waa dufcaddii ugu dambeysay oo tababarkaas uu ku soo xirmay. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mar labaad dowladda, shacabka, iyo ciidanka booliska, gaar ahaan ciidanka gaarka ah, tababarkan ay u fidiyeen qolada xamar joogta oo ciidankeennaasa iyo gabdhahaanba. Soomaalidu waxay leedahay abaal, wayna gudi doonaan insha allah. Gabdhaha tababarka u dhammaaday, waxaan idinku hambalyaynayaa tababarkii aad soo qaadateen ee quruxda badnaa oo maanta 28-ka bisha 8-aad idiin xirmay. Waydinku hambalyaynayaa natiijada fiicanaad ka soo hoyseen. Qiimaha ugu fadhiya tababarkan Soomaaliya waxaad ka garanaysaan maalintii aad soo baxayseen aeroboorkan ku soo dardaarno aan idinkugu yimi. Maantana Turkiya waxaan u yimi inaan tababarkan idiin xiro. Waxaan filayaa maalintaa dadka xeradan laydin keenayay iyo maanta inaad dad aad u kala duwan xagga aqoonta iyo fekerka iyo ciidanimada iyo hubka iyo duruustaad qaadateen wax weyn inuu u dhexeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa macalimiintii iyo dugsiga aan ka shaqaynaysay ee waxbaraysay gabdhahan iyagu gacanta ku hayay. Waxaa jira gabdho badan oo ku jira ciidanka qaybihiisa kala duwan. Hase ahaatee, gabdhahan qaybta ka noqday booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyay oo sidan oo kale tababar u hela. Waana qayb ka mid ah tayaynta dowladda Soomaaliya ay ku waddo ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Abdishakur Shaashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.